kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka dhabka hadal waxaynu ku eegaynaa qaybtan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Itoobiya iyo halka uu wax marayo waxaan ogeyn in maalmahan ay jireen dagaallo inkastoo aysan sidii hore lahayn oo aysan jirin guulo ay sheegteen kooxaha ka soo horjeeda dowladda ee isgarabsanaya waa TPLF iyo weliba kooxda ama jabhadda oramada ee hubaysan ee OLA wararkii ugu dambeeyay ayaan idin haynaa iyo macluumaad la xiriira dagaallo culus oo socda iyo weliba ciidamada isgarabsanaya oo sheegay in ay Addis-Ababa ku sii ama u ruqansan dhanka iyo Addis-Ababa waxaa sidoo kale aan eegi doonaa hadeebaha wada la ogolaado wadahadallada waanwaanta iyo dhexdhexaadinta ay wadaan qaar ka mid aha dowlado iyo weliba ergooyin doonaya inay u kala dabqaadaan dhinacyada ku hardamaya ama gulufka uu ka dhexeeya ee Itoobiya ku dagaalamay arrimahaasi oo dhan waxaa soo isha soo mariyay guuleed isaga ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu eebaha awood la ogolaado guuleedow soo dhow bal dagaalkii Itoobiya oo hadda sanad iyo maalmo socda halkee buu hadda wax marayaa aad baad mahadsan tahay daawadayaasheenna waan salaamayaa salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu intaasi kadib dagaalkii Itoobiya weli halkiisii buu karkarayaa gudahaana xaaladda dalka Itoobiya sidii bay u cakiran tahay haddii aynu ka horeyno xogta dagaalada iyo goobihii ugu dambeeyey ee hadda lagu loolamayo waxaynu ogeyn in lagu soo kala baxay Deseya iyo Kombolcha iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan oo lagu soo kala adkaaday halkaana dagaalkii uu ka soo tagay hadda furin labaad ama dhufays kale ee ciidamada Itoobiya ee deegaamadaasi laga saaray ay ka samaysteen deegaanadan lagu kala magacaabo Ataya iyo sidoo kale Dabrabirhaan hadda waxaa la leeyahay dagaalka xoogiisu wuxuu ka socdaa deegaankan Ataya oo ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta dagaalada inta ugu culusay ay ka socdaan haddii ayna kaba cuslayn kuwii Deseya ka dhacayna ay ku dhow yihiin wixii laysla soo maray halkaas waxaa la leeyahay halkaas Ataya deegaankaas hadda lagu dagaalamayo wuxuu ka xigaa waqooyiga magaalada Addis-Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia looga arrimiyo masaafo ahaanna wuxuu u jiraa 270 kilomitir oo keliya magaaladan hadda lagu dagaalamayo ciidamada Ethiopia waxaa la leeyahay iyo maleeshiyaadka kale la socday amxaaradaba waxaa la leeyahay dhufaysi adag bay ka sameysteen oo ayad bay rabaan inay u difaacdaan dagaalada inta ugu culusina halkaas ay ka socdaan ciidamada huwanta ah huwantu dowladda dhexan baynu markii hore ku ogeyn inay huwan wadatay dhinaca kalena huwan baa jirta hadda markii laysla soo dhaafay Deseya laysla soo dhaafay huwan wax la yiraahday TPLF hadda ku hawlgalaysa oo jabhadii oramada oo ilaahay tiro uun ku mashaqeeyay laakiin taya badan markii hore aan lahayn ee garab fiican ka heleen ciidamadaas huwantu marka waxay u dhaqaaqeen hadda dagaaladan hadda ay ka wadaan magaalada Ataya TPLF kaliya ma aha ciidamo badan oo aad u badan oo waxay heleen oramo ah hadda deegaankaas marka si rasmi ah loogu dagaalamayaa Ataya marka xaqi ku taala Addis-Ababa masaafo intee lag bujite horena waa u sheegay 270 kilomitir kaliya u jirtaa dhanka waqooyi ayayna ka tahay caasimadda dalka Itoobiya looga arrimiyo afayaanka kooxda TPLF oo la hadlay warbaahinta caalamka wuxuu yidhi waxaynu bilownay oo hadda si toosa u bilowday hawlgalkii ugu dambeeyay oo aynu rabno inaynu ku qabsano caasimadda dalka Itoobiya ee Addis-Ababa wuuna bilowday hawlgalkaasi hadda wuu socdaa waxa kale uu leeyahay Addis-Ababa dhiig kuma daadan doono dadka degan ee magaalada caasimadda degan anaga nagama soo horjeedaan xukunka inaanu la wareegno wax afgembinan uma soconno laakiin Abiy Axmed inaan khatartiisa meesha ka saarno yaanu soconna nimanka horta tigreega inaad taqaanee in kala ma ogiye markay kusoo galayaan wax ka khayaana badan ilaahay ma abuurin waagii hore ee 91 ay deegaanka qabsadeen ama Itoobiya qabsadeen deegaankeenana ay qabsadeen waxay noo yimaadeen iyagoo aad u tira yar oo ciidamo Eritrean u kaabayaan oo surwaal la gaagaaban xiran oo intay timuhu ku baxeen rafaasan oo injir leh
marka gaagaabtii in jirli iyo waxba Soomaali waa wax magacaya bixin og yeedii jireen marka markay yimaadeen iyagoo baahan hadii maaninka xitaa laga hortagi lahaa oo dadka qabiilada ah ee qoryaha iska haysta ee deegaanada Heerbaadiyo oo nin walba inta qoryaha qaata uu ka hortagi lahaa dhagaha lagu dhufan lahaa laakiin waxa yiraahdeen ilma jabarti waxay ogeeyeen Soomaalida in qabiilada aad ugu fiican yihiin waxay dhahayaan ilma jabarti baan la dhahayo xagga buurleedan ka nimido qaraabaan nahay waxaan idin wadnaa nabad iyo barwaaqo hadda geeta jowreeda wuxuu leeyahay aad soo dhii ku daadan maayo dadkuna anaga naga ma soo horjeedo inaan xuquuq qabsanana uma soconno hadduusan u soconin maxaa laga doonayaa baasha la isugu tagay marka si guud nimankii TPLF aha waxay isu diyaarinayaan oo ay sheegayaan in ay ugu dambeyn go'aansadeen inay hawlgalkii qaadaan oo ay gudaha caasimadda dalka Ethiopia looga arimiyo galaan waxayna u jiraan 220 km dhowr jiho oo kalena way kaga soo socdaan saameynta dagaalada ka dhalatay waxaa la leeyahay 307,000 oo barakacayaala oo ka soo barakacay deegaanadii lagu dagaalamay ee Kombolcha iyo Desea waxay hadda ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Debre Burhaan ee ku sugan yihiin oo qaxooti ku yihiin dawladuna way u diideen inay sababo soo galaan oo dhanka aad sababo ay nafta wala soo cararaan iyaduna halkaas ay nafta kula dhumanaysa saameyn badan baan ka dhalatay aad dadku uga dayrinayaan arrimaha binaadnimada ka shaqeeya xaalad degdeg ah waatii wadanka iyadana la galiyay oo wax badan ay dawladdu xadiday isla markaasina awoodo dheer ay siisay hay'adihii gargaarka binaadnimada ka shaqeyn jiray qeylqeyl jirayna iyaga warkoodba ma yaalo iyo diblomaasiyiintiiba warkoodba ma yaalo waxaa la yeeyay baabuurka gadaalka fuula dadka shacabka aad la midtiin hadda wax xitaa u hadla dadka qaxootiga ee meesha ku rafaasan iyo hay'ad warkeedu Ethiopia saaka ka qorbayo midna ma jirto marka si guud xaaladii dagaalku halkaasay maraysaa sidaas aan la isugu dhila dhaansaday gulufka ugu dambeeyayna TPLF sheeganeysa dawladuna difaaciye adag ilaa iyo sabab buurihii ku hareereysnaa ay ka qodotay dadku ay iska daba qaxayaan oo deegaanada hadda lagu dagaalami doono laftirkeeda inay dad badan ka qaxi doonaan ba iyadana la qiyaasaya marka xaaladaas sidaasay u caakirantay waxa gaag gulada aad u maasan tahay waxaan ogeyn dagaalka wuu socdaa wali oo dhinacyadu aad bay u hardamayaan oo mid mid kale uu doonayaa inuu afka ciidda u diro dawladdu ma ka hadashay hawlgallada ugu dambeeyay iyo qaabka ay u hoojaysay dawladdu way ka hadashay waxay tiri wadahadalada waan ogola wadahadalada dib bay u ogolaatay halka TPLF looga caalaayay waxa kale oo jira isku daygii ugu dambeeyay baasha caalamka ugu yaraan 16 wadan Mareykanka iyo Norway iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Canada iyo Australia wadamo badan ay isku dayayaan in miiska wada hadalka la isugu keeno labadan kooxood lana badbaadiyo caasimada inuu san dagaal ka dhicin Obasanjo ergeyga midowga Afrika arrimaha bariga ahna madaxweynihii hore ee dalka Nigeria shalay wuxuu gaaray magaalada Maqal ee caasimada gobolka Tigray wuxuuna ka anbabaxay magaalada Addis Ababa oo Abiy Ahmed bay halkaa isku sii arkeen markuu xaggaas tagay wuxuu la kulmay Debretsion Gebremichael madaxweynaha deegaanka Amhaarada iyo saraakiisha kale ee TPLF halkaas ku sugnaa waxay ka wada hadleen sida warbaahintu ay sheegayso inkastoo aan xog faahfaahsan laga haynin balqaabkii loogu qancin lahaa kooxda TPLF ta miiska wada hadalka inay timaado iyo in la wada hadalsiiyo dawladda dhexe iyo iyaga dawladdu way hadashay oo waxay sheegtay dawladda dhexe Ethiopia way hadashay waxay sheegtay in ay ka warsugeyso ergeygan arrimaha bariga Afrika ee loo diray maqale ee nimanka hadda ku maqan ergada bal waxa uu ka keenay inay ka warsugeyso aadna u rajaynayso in wax fiican uu ka keeno maadaama uu xaalku ku ciilciilsan yahay Ridwan wasiir dawladda arrimaha dibadda warfaafinta aan ilaahdo ya hadlay oo isagu sidaa u sheegay in ay dawladda dhexe ay ka warsugeyso ergeygan loo diray maqale ee ku maqan sidoo kalena dawladahan 16 gaaraya ku maqan ku baaqayaan ilaahde wada hadalada iyaga laftirkoodu ninkan uun bay siinayaan iyaguna muhiimad ay siinayaan oo aad looga wada warsugayaa lagu cadaadinaya labada dhinacba bal sida ay miiska wada hadalka ugu iman lahaayeen dawladdu waa tii aan ogeyn xaalad degdeg ah ku baaqday dagaal waa tii ku baaqday sidii dagaal loo sugeeyay iyo in nimankii dib loo soo jafo tigreega
dawladdu deegaanada kala duwan ee dalka Ethiopia oo dhan dibad baxay ka socda wari anuu duulankii ay la sugayay ay ku hanjabeysay inay qaadi doonto ee maqaal lagu soo aasi doono TPLF oo aan laha goor mu dhici doona wuxuu noqday dibad bax markii ugu dambeysay ina amxaar nin intuu ka dhaxkacay fanaana ee ka soo jeeda qoomiyadaha kale Ethiopia oo yidhi war nabad marka hawlgalkii ay dawladda ka sugeeyeen dibad bax ayuu noqday xaaladii degdegga ahayna weli sidii bay u taagan tahay oo meel lagu qaaday iyo wax iska bedelay weli layno ma sheegin hawshiina jugjug meesha ay joog bay taagan tahay hadii aan ataya hadda yaa la isla marayay aan xagga laga aadina halkaasay weli ka burkacaneysa waa tahay gudaha su'aasha ugu dambeysa dagaaladu laba aad bay aad ugu culisay waa dhankan deegaanka xamaarada iyo dhankan canfarta mille aagga aadka la isu hayay oo dawladduna ay aad u difaacanayso ciidan badanna ay geysay TPLF-na ay doonaysay inay gacanta ku dhigto maadaama dhuntii iyo halkii dawladda wax u soo marayay uu yahay iyada maxaan ka xog ka haynaa dhalaayada iyo dagaaladii cuslaa ee meelahaas ka jiray dhanka canfarta iyo mille TPLF-ta dhagaha lagu dhufto waa lagaga gacan sarreeya way isku dayday inay qabsato duulaan xoogan bayna ku qaaday laba jihayna u dhaqaaqeen markii ay dhiseeyay kasoo dhaqaaqeen oo dhankana sababi iyo dhanka canfarta gudaheeda marinkan horta waa marin muhiima waa dhuuntii Ethiopia haddii ay qabsadaan waa culays kale iyo balaayo kale oo dawladdii u soo hooyeetay haddiise lagu jabiyo ama laga difaacdo sida hadda looga difaacanayo iyadana waa jab iyaga soo gaaraya iyo wax ka go'aya iyo qorshaha ay ku socdeen xawaarahi ay u rabeen oo uusan u gaaraynin sidii ay u rabeen marka meeshaas jilibka loo laabay looma cararin iyaduna way ogtahay aanu maleynaya dawladda dhexe inay nafti meesha kaga jirto oo dee intii yarayd ee iidaanka ahayd meesha ay kaaga soo gelaysay adaa ka soo cararto adaa cirka roobka marka dawladdu jilibka u haastay waxaan arkay sawiro la soo gelinay social media ciidamada Ethiopia say godad ugu jireen oo godka ugu jireen iyagii godka isu ekaadeen oo nimanka diifta iyo rafaadka ka muuqda aad yaabays waa nin naftiisa difaacayo wiiy waraabadaalayba diritiisa loo tagaa inay hadda ka tahay yaan u malayn kooxda TPLF-na tallaabo way rogilaada ugu yaraan 20,000 oo askari inay uga dhimatay waa la sheegayaa deegaankaasi oo ay aada lugta ugu siibteen oo aysan arag iska caabin noocaas oo kale marka laba daran mid doora u taala inay soo cararaan naftooda difaacdaan iyo in adisabada laftirkeeda waa lagu sii socdaa iyada laftirkeeda in la difaaco marka ma adisabab ay difaaci doonaan oo ay xoogooda isugu geyn doonaan mise halkan iyo dhuuntii bay isugu geyn doonaan waa hawl adag oo u taala oo waa laba daran mid doora dawladda dhex marka inaasan jeclay inaan kusoo gabagabeyno aad iyo aad baad umaasan tahay gureed dawadayaal intaas ayaan kusoo gabagabeynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalada Ethiopia wixii warar iyo macluumaad ama xoga ay ku soo kordha halka uu wax marayana dib ayaan idin kala wadaagi doonaa haddii baha wadilo ogolaado nabadgelyo saaxiibayaal.